doorashada 5 kursi ee ugu horeeyay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacaysa magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Niigaala, taas oo goor horeba ay dhaliilo ka keeneen qaar ka mid ah murashixiinta u tartamaya. Kuraasta maanta lagu dooranayo magaalada Garoowe ayaa kala ah 196 isla markaana laga soo doorto degmada Taleex ee gobolka Sool, 166 oo laga soo doorto degmada Galdhugob ee galbeedka gobolka Midoobay, isla markaana kursiga goor horeba uu cabashada ka keenay wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duran Faarax, kaasoo sheegay in guddiga doorashooyinka Puntland ay u maamuleen hannaan aan daaha furnayn, isla markaana ay muuqato in kursigaasi loo xiray shaqsi gaar ah. Kursiga saddexaad ayaa ah 249 isla markaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buhoodle. Kursiga afraad waa laba boqol oo laga soo doorto magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, waxa uuna ka mid yahay kuraasta goor horeba ay cabashadu ka timid. Kursiga shanaad ayaa ah 235 oo laga soo doorto degmada Xudun ee gobolka Sool, isla markaana maanta lagu dooranayo magaalada Garoowe. Dhinaca kale, guddiga amniga gobolka Nugaal ee Puntland ayaa soo saaray amarro lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada. Waxaa guddigu u faray ciidamada qalabka sida inay gacan adag ula tagaan cid walba oo aan ka tirsanayn ciidamada ammaanka, isla markaana lagu arko inay hub ku dhex wadato magaalada Garoowe. Guddigu waxay shacabka gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garoowe, ay u soo jeediyeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Puntland si looga hortago khatar walba oo amniga ka soo horjeeda, isla markaana lid ku ah badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Garoowe. Awaamiirta uu soo saaray guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa ku soo aadaysa waqti maanta ay magaalada Garoowe marti gelinayso doorashadii ugu horreysay ee xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, taasoo goor horeba ay qeyladhaan xooggan ka timid siyaasiyiintii doonayay in ay ka qayb galaan, kuwaasoo siyaabo kala duwan cabasho u soo gudbiyey. Qaarkood waxa ay sheegeen in kuraastii ay u tartamayeen loo xiray shaqsiyaad gaar ah, isla markaana aan fursad loo siinin in ay ka qayb galaan doorashadaasi, halka kuwa kalena ay sheegeen in kuraasta ergada soo dooranaysa ay Puntland u maamushay hannaan aan daah furnayn oo aan ka turjumaynin rabitaanka bulshada deegaanada kuraastaasi laga soo dooranayo. Inkastoo guddiga doorashooyinka hay'ad dowlad goboleed ee Puntland iyo guud ahaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedku aynan si rasmi ah kaga hadlin eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in madaxtooyadu ay faragelin ku hayso doorashada kuraasta 5 ah ee maanta ka qabsoomaysa magaalada Garoowe. Xulin Cabdisiib, Muqdisho. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.